كحنو بدا عص 24 تيفي dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa soo diyaariyay agab lagu farxasho kaas oo dhigeen wadooyinka magaalada Laascaanood agabkan ayaa ujeedku soo yahay in laga hortago cudurka coronavirus oo dunida ku faafaya waxayna goorintiiba halkaas ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Cabdi Axiis Xuseen Tarwala iyo sidii caafimaadka magaalada Laascaanood miraaf yagoono farriin u diray shacabka gobolka Sool in ay ku dadaalaan nadaafadda deegaanka iyo gobolka si looga hortago cudurka waxaan ka hortagaynaa ilaahay ba ka hortagaye cudurka la koronaha oo caalamka farabaas ku haya marka koowaad ilaahay ween bareyna oo ka duceysanayna xanuunka aafada inaan soo gaarin marka labaad waxaanu sameynayna taxadira sayn xanuunkaas kaga banbaan lahayn maamulka dowladda hoose wuxuu soo diyaariyay agabkan halkaad ku aragtaan marka qof walba inuu ku farxasho oo nadaafadiisana ilaaliyo baa loo baahan yahay marka fariintan direyna waxa weeye wacyigelin dadweynow nadaafadiina ilaashada waxaynu bulshada la wadaagaynaa runtii habka faraxalka oo runtii ay ino soo abaabushay dawladda hoose runtii aad baan u mahadinaynaa haddana wasaaradda caafimaadka waxaynu markaa runtii bulshadeena la wadaagaynaa qaabka markii uu qofku faraxalanayo taabashada birta iyo faraxalkuba waxaad u baahan tahay in markaad faraxalato haddana aadan birtii dib u taaban marka farxalka tusaale ahaan waxaynu u farxalaynaa qaabka qofka uu fariisa jeermiska uga sameynayo marka ugu horeysa markaad birta taabato oo aad furto waxaad u farxalanaysaa okay markaan farxalka dhameeyo oo aan farahayga nadiifiyo waxaan sameynayaa laba midba waan samayn karaa inaan maradayda oo gacantayda oo maraale aan ku xiro haddaysan gacantaydu ay bannaan tahay oo kale tusaale ahaan haddii aan tish wato waxaan ku xirayaa markaan farahayga qallajiyo ama aan gloves xirto waxaan ku xirayaa tishka sidoo kalena waxaa isna halkaas ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee degmada Laascaanood kahortagii koowaad ee ugu horreeyey ee laga hortagayay cudurka coronavirus ee jeermisada kale ee faafa xabadii kooda tobanta halka la dhigay meel goobo fara badan oo kale oo dadka bulshada isugu timaado goobaha muhiimka haday tahay kuwa wax lagu barto iyo kuwa kale bulshada isugu timaado dhammaantood waa la wada gaarsiinaya waa la wada geynaya tan oo qura kuma eka intan oo gaariga saarana kuma eka hadda waxa laysaa waa tobanayo xabo dhowr toban xabo oo kale lasoo sameynayana waa yaalin ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay barasabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire marka koowaad aad baan idin salaamayaa dowladda hoose degmada Laascaanood oo uga mahadcelinaynaa runtii barnaamijkan hal abuur kale ay fikirtay waana barnaamijkan doono guud ahaan Soomaaliland oo dhan inuu gaadho oo dowladda hoose kalena ay wax kaga daydaan runbi ikhtiraac ah sida maayirku sheegay run ahaantii inagoo fulina awaamirtii iyo go'aamadii kasoo baxay guddida heer qaran ka hortagga xanuunkan iyo badbaadinta shacabkeena coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biix Cabdi uu magacaabay waxaan doonaa inay heerka u gaarsiiyo marka insha allahu tacaala waxaan doonaynaa inaynu waxaan leenahay falxasha falxalku wax walba isaga ka muhiimsan marka bulshada gobolka Sool iyo degmada Laascaanood waxaa ku codsanaynaa falxashaan Cabdi Fatax Maarshaal Badcast 24 TV Laascaanood